Baarlamaanka dalka UK ayaa waxa ay dood ka yeelan doonaa arrimo la xiriira qadiyadda iyo sidoo kale ictiraafka Soomaaliland. Amurtani oo ay dabada ka riixayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaankaasi ayaa waxa ay saacadihii la soo dhaafay si weyn loogu faalleynayay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Bal haddaba amurtani maxaa iga dhigan tahay in waqtigan baarlamaanka dalkaasi ay ka doodaan arrimo la xiriira ictiraafka Soomaaliland? Maxayse uga dhigan tahay Soomaaliland? Waxaa tan khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha qurba joogta reer Soomaaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, Marwo Nuura Cali Dhuxul. Ugu horeyn, Sahan TV waa kugu soo dhoweynaya Nuura. Bal hadaan ku bilaabee Nuuray, maxay uga dhigan tahay haatan Soomaaliland in waqtigan baarlamaanka dalkaasi ay ka doodayaan amuro la xiriira ictiraafka Soomaaliland? Sideese muxuu sii yahay dareenka qurba joogta reer Soomaaliland ku aadan amurtaasi? Aad baad mahadsan tahay Sahan TV iyo Cabdiqani Bailot. Wax farxad leh baa dhacaya Soomaaliland qurbajoogeedu iyo dadka qurbajoogeeduba aad bay u faraxsan yihiin ixtiraafka Soomaaliland in Ingiriiska baarlamaankiisa lagaga doodo 2021 ay New Year ku bilaabanto dood Soomaaliland lagu aqoonsanayo oo keenaysa hadalka iyo promotionka Soomaaliland wadan ahaan. Marka bulshadu iyo populationka UK aad bay ugu faraxsan yihiin, way taageersan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliland inkastoo sabooreysa Gavin Williamson aad buu ugu mahadsan yahay, iyo cidii kale urur ama MP ama inkastoo Soomaaliland ka hadlaysa aqoonsigeeda annagu waan soo dhaweynayna. Laakiin waqtigan maxaa lagu micnayn karaa in waxa weeyaan golaha baarlamaanku ay dood amurtani ku saabsan la soo dhigo? Horta waxaan ku aadin karnaa qarnigii cusbaa baan ku jirnaa ilowgiisii. Maanta maalin ay ka wacan tahay Soomaaliland ma jirto. Waa waddan dimuqraatiya, waddan dowlad haysta, waa waddan aad aragtay doorashooyinka kala duwan baahsan ay soo mareen, aanay dhibaato ka dhicin, qaylo ka dhicin. Waa waddankaad aragtay investment ku socdo inta adduun weynahaad ka arkaysid dhowr waddan yimi iyo dhowr businessba. Waad aragtaa Maraykankiibaa yimi, maanta madaxweynaheenu Itoobiya joogo, maanta Ingiriiska ka doodaya Soomaaliland. Yacni waxa weeyaan wax ilaahay lagu mahadnaqo. Soomaalilandna waxaan uga tarjumayaa in uu aqoonsigeedii aanay fogeyn, loogana baahan yahay in qulquljoog iyo qurbajoogba aan isku xidhnaano oo waddankeenna mar walba wixii loo qabanayo aan ka mid noqono. Haddiiba Nuuray, amurtani xaqiiqo noqoto, maxay Soomaaliland ay ka tari doontaa ictiraafkeeda dowladda dalkaasi ay aqoonsatoba Soomaaliland? Waddanka ixtiraafku arigoo ixtiraafka Birmingham 2019-kii soo saaray oo khibrad u leh sida ixtiraafyada loo soo saaro localka, kani waxa weeyaan ixtiraaf international ah oo waddan baa ku ixtiraafaya. Waddanku markuu ku ixtiraafana laba meelood baa faa'iideyn uga tahay in aan adduunyada isku xiranno iyo in ay nasoo galaan financial investment oo bankiyada World Bank uu ka mid noqonayo iyo waddanada kale maalqabayeen ay joogaan ay noo yimaadaan, inoogu dhiiri geliso inaan nahay waddan ay safe oo lala macaamali karo, business lala samayn karo. In muddo ah dabcan waxaad ka mid ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha ictiraaf raadinta Soomaaliland, bal hadda dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ee haatan taagan marka aad eegto, hadday tahay safarkan madaxweynaha Soomaaliland ee haatan ugu baxay dalka Itoobiya, qaabka waxa weeyaan soo dhoweynta madaxweynaha iyo sidoo kale safaradan kale ee la hadalhayo madaxweyne Biixi ku aadan dalka Maraykanka, amurahaas oo dhan markaad kusoo xooriso,
بل هذا اعتراف كي سومالان يا أمر أريمه اعتراف رادين تسومالان محاي كتر كرتا محاسة لقوم عناين كرا مركا القيمة يا أريمة صولن واحد بدن بيكتر كرتا سنة كاني وحو نقول يا سنة كا سومالان ملك است عالم كا لتشوبو لجاجا حلو أما برلمان لجاجا حلو أما مدحوينه إنه تغو أما وسيل كريمه إنه بيزنس إيوه حريد لصنايعه أما إمبارسدورة إنه حريد لصنايعان أما إتشهليه ده دحكلان كامبين ده أويرنس سومالان يورجيت ميشنكا سنة كان واحد من قرية سنة كان للسيح وشيء السنة دي هرب ولا حوشيني ده سنة كان واحد من قرية سنة قفل بإنتي سقطه دون عكسته أي الدولة دي شعبها. وتهي آذي آذي آذم هتصن تهي داوذي آل تاسين وحياة هيد قدومية نورا على دخول قدومية غرب تشوك تاريخ سومالي الآن كل لقان قارات يوروب آذي آذي أنت ما تصن تهي مرو. عبد ما تصن تين سال تي في عبد بايلوت سومالي الآن هنولات.